halkaan waa saldhigii dhexe waxaan ahay taliye ku xigeenka saldhigii dhexe caasimadda magaalada Garoowe waxaan joognaa xafiiska saldhigii dhexe waxaan rabaa inaan ummadda la wadaago arrin dadku si khaldan la soo dhaxmarayo ee saldhigan dhexe annana waxoogaa lunaayo xogteeda aanu hayno iyo xaqiiqdeeda waxaa saldhigan dhexe lagu soo xiray caasimadda Garoowe ninka la yiraahdo Axmed Qaasin. Dad baa waxay leeyihiin ninkaa qaab siyaasadeysan baa loo soo xiray, ur siyaasadeedka wuxuu ka tirsanaa wax noocaasa baa arriga lasla dhexmaraya. Waxaan rabnaa arrintaas wixii ka jira inaanu dadka u sheegno oo xaqiiqda aan la wadaagno, maadaama annagu aanu nahay saraakiisha saldhigga ee loo keenay ayuu gacanta ku haya ee oobiga geliyey ilaa haddana gacanta ku haya. Waxaan soo ninkan loo soo xiray saldhigga ku xiran yahay Axmed Qaasin, waxaa loo soo xiray arrin faamili, waxaa soo xidhay hooyadiis, waxaa loo soo xiray arrin faamili oo guriga ka jira oo la waala arrin wala tacaasinimo iyo arrin faamiligooda iyo gurigooda ka dhex jira. Islaanta maamada hooyadiisa soo xiratay oobiga ugu jira lagu geliyay oobiga, saas ku xiran yahay. Dad baa waxay leeyihiin siyaasad baa loo soo xiray, wax kalaa loo soo xiray, kanaa soo xiray, keeraa soo xiray, wax siyaasado uu shuqul ku leeyahay iyo wax siyaasado loo soo xiray midna ma jiro. Dadku in wax la iska sheegsheego khaldan aan waxba laga ogeyn baa badatay. Dadkan waxaan u sheegaynaa in waraayiga khaldan oo la sheegayo intaan la sheegin xaqiiqiisa in la raadiyo. Wiil hooyadii soo xiratay in la dhaho siyaasad dowladu u xiran yahay yaa wax laga qorax badan yahay. Marka intaasaan rabnay inaan ummadda la wadaagno u iftiimino xaqiiqda dad badan oo ogeyn oo warka iska maqlay baa jira. Hadda run iyo been waxay tahayna waxa ummaddu sheegayso aan warka ahayn. Marka annagaa ninkaa gacanta ku hayna, annagaa og waxa lagu soo xiray, islaan hooyadiisa iyo walatacaasnimo iyo wax noocaasa lagu soo xiray iyo faamili guriga hawl ka jira, saasaan lagu soo xiray iyaduna meesha ugu xiran yahay.